assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh reer SBC TV sin salaama si isagno ogaaytan ba maalintan macnaha magaalada ka magan yahay anyway magaalada maroogo may rooge canada kennedy rooge may rooge macnaha borderka canada iyo usa dhatiyo sidan isan aragoytan biyogan iyo walaan isan aragoytan marka hooqoo may rabe historygay ina ana siinka sheekoyo wahi ana macnaha mareykan san gabadi ina siinka sheekoyo un baahanye meel oo hadda ka hor ana kooy macnaha diyaarad inka halawti meel ogasa may rabe ina reer SBC TV ana siin tusiyo barsiins bandhiko un baahanye maasha allah kulay subscribe kan like kan share kan comment kan diyaar ahaado maalintan wahi intaan uroogo may way macnaha ina ana siinka sheekoyo wahi ana salamari macnaha mareykan batisa raw ina siinka sheekoyo kulay qofa sugoy in invite garaysan yahay qofkas wari salax iyo sugoy kulay usii war oogaade si anag maleeyow mana socoday ah waa ka ba usuna aningi socodayan looy hadda le wara magaaga hayba macnaha ninkan socoday dhahay adan inta dhinac le furug ka sadatay maasha allah horta isku dhawaaw magaalada canada magaalada canada horta aad iyo aad aan fiicantay maasha allah hawadiyana aad iyo aad ka haysta meel si oo kuleel kuleel shee haa kuleel shee iyo inta nidaam shee meel hata si hada sheego hata macnaha hata mal ku ogyo adi coronavirus iyo war ay la dhahay isin war walaaga hada macnaha beldin coronavirus ajire war bel gadaal meel aan sakabahi lala doon la ku ogsiin maayna magaaladan waxas maba ka jiro magaaladan la tabasho si mudaso me beldkan coronavirus wala dhaaw ma jiro maasha allah hayo maasha allah niyo alhamdulillah niyo iska bashaloy maalintan macnaha xusuus as iga galino me may sa xusuus leey waagi an i jong making dagaalka ka jiraayni diyaardo oo history orne horto dhowr meel buug a ku akhrisid zaid dhowr meelood ayaa ku akhrisid zaid historygaas aada samarti miyo horto macnaha miyo aada nin sugubidi ata sen darensi maasha allah dj sala horta ana sugubidi mike ina kinsu dhawaayo maraw macnaha dooga ina la dhadheeg waayo kastay mikean ina kinsu dhawaayo marka maasha allah horta aad iyo aada sin salaami asxaabta oo ku midaysan yahan SBC TV Colombo show maasha allah aad iyo aada asin salaami hadda may ku sugan yahay magaalada canada ku sugan yahay boorka canada ku sugan yahay hawadiye caadi ma aha dhulkaana coronavirus wax la sheegawna malka kasaw kastee mode coronavirus gadaala sa ka dhaafni hadda wali ka dambuy hataa ma isleeyahay magaaladan ama kistoob rugta intii doogan ka dhamaado ama laa istaaganya kastee mode maya bal niyo macnaa ani xoogo yar may rabe ina walko su'aalado aan jeceliye marka niyo horto adiga nin gubitaay ayaa eetay magaaladan horto macnaa xeebtan markii aan aragi xeebtan markii aan aragi horta may waa horta xeebtan maasha allah waa xeeb aad iyo aad aniga i wanaajitay way kasti mudee meelan aragoyta aad hadda aragoyta an xeeb ma ee sax jas ina ana ka leer sidoo leelanka talgali meelan ohayo inaan kasimo ahay diyaaradda marka dhatanga inka halawti hadda boorderkan dhatsayaale diyaaradda mayla ka aqoonsaday inaad canada aad roogtay macnaha horto calanki canada horto macnaha boorshe calan shee horto kiyaale aragoye diyaaradda inaad kinkasi halawti magaalada ohayo diyaaradda ina kasabati inaa sheegoyta ka qoranta marka horto macnaha niyo ani wareys inaa kala samey sidoo jeceliya maadaama horto macnaha adiga dhulyaal badan aada samamartii iyo raba ina walkoo wareysido marka markan koreyta dadweynaha may tusiyaane macnaha horta diyaaraddii meelan ka istaag garaysintii a macnaha dadweynaha tusiyaane kabacda iskasa naqdaan ani aada iswareysgayn kabacda iskasa naqdaan kaste mode insha allah reer SBC TV si iska naqdaan insha allah aad iyo aadaas iska naqdaan assalaamu calaykum waa siin leena insha allah daawash wacan oo wanaagsan maasha allah dj sala ha niyo marka diyaaradda meelan kinki hilawti marka history shee iyo koo rabe niyo macnaha maasha allah horto macnaa niyo ada tahrib wiin aasa marti horto meelan kasta mude niyohow ninka la dhehi jiray jang makin aragtay kase iyo ana iyo sisla dagaaltamayni zaid world war two-ga ahay sax maasha allah niyohow horta meel dhibyaal badannasa ka marni sax faidinasa ka helni kaste zaid maasha allah idinna noosu dili unuun wal badan sida dilni sax markii ada anakoo sasda reerna zaidhawda because ninkii diyaaraddii in wadaayi la dilay sax ana la meeli dhan ku nool iyo diyaaraddii sagabadi aan sax diyaaraddii markii sagabadi may kale siisan dareerayn markii boorderkan canada iyo america kooy diyaaraddii may irta yaalaan ma moodoyan meelan aad argoyt saang ay hadda meelan diyaaraddan yaal wallanka talgali waylan dhiki si macnaha
history iyo noqon maana America iyo Canada history in kanaga tuu kale ma sha Allah diyaaradu ku yeeda marka gaari yaa li insheeni meelan sax gaarigi elbor kale oo jeey sunu fiin tusiye sax sha Allah hata ma aragtay gantaal yar ya meelan in yaalan oo secret in ayan in la taabado nan ahayn wad wal badan ko tusiye ma sha Allah badna iyo meelowanka sadamaadin nuro ada hawaalo shoko yaale sax marka kulay wal badan ko si tusiye ada diyaarada hadan round natiiko sameeyto rtsuri ma sha Allah horta diyaarada wiil aad aad ugu weyn waa hayti marka diyaarada oo shaqeeyteen aqta diyaarada si aan hada ka qabanay tan een si aan daran si yar ago in baad in si kiino yar baahanne sax way maana la si suubiyo in si kiino aan baahan diyaarada ma sha Allah walaan aad arqoo tiin wal ka yeeli way sax meelan ka far gareeyni bigo zaid uu meelan ka sabahay zaid zaid ma sha Allah zaid adi balakti siisan ka nagado san ka nagadi war ma sha Allah waligaa in history day dad man ka sheekoyne ma sha Allah intan maana SBC TV as i booqti dartiye ah ma sha Allah ma sha Allah dadweyno si walan ogsintaan marka si walan san dhigoytaan si walan argoytaan buuqal ahaan en Mr Yusuf sidii uu soo macnaa oo rafaadkii adduunka weena oo markii adduunka toosnaay wixii samari ayaa maanta meeshan history she macna xogo yar ayaa macna ka koodoyna marka insha Allah aad iyo aad asin salaami waa baashan waa diyaar gacmeedka til dhex jiray way diyaar gacmeedka til dhex jiray way oo haayo kasakiisidi en oo haa in America way marka insha Allah en maysin dhahay marka dadweynno saas wala ogaada wixii kale wareysi kale macna warbixin tus macna insha Allah insha Allah insha Allah okay milan sah walaan aad arwayd qoftan maana saddex gen halkii balba saddex gen taala kiiray maydateed halkii balba saddex gen taala leen walka gamo warkaas sanagadayna kiday maydateed leen walka gamo vietnam dhulka galay ay sah ma sha Allah ana insha Allah horya marka may rabe macna gaarigi markaas aad ka saabi oo marka milan aad kin ka sagami oo macnaa oo ka dhahi macnaa qof adi macnaa adi kings trigeray oo macnaa kaarta kasi dhir galiya jiray macnaa oo meelan oo hata magaalada kasagal doonto markii baaruk meelas kings dami diyaarada dawladda mareekan mayway ma sha Allah ilaahay dhaafode ma sha Allah markii aan meelan saasan kooy dawladdan oo wadankan adi Canada iyo dawladda mareekan yes bixisati sax si aan macnaa elbor kul oo jeeyo ma sha Allah ma aragtay mago in moogay aniin in kanagado hata dadkii oo ma aragtay marka soo dhidhimadan meel aan wayni sax meeshan ku duugni sidan oo kuwan hada khabuura waa miya dadkan dhan ma anaha khabuura waa miya general yaal way dadkan dhan inta ku duugni okay dadkan umad sisla hal gangni way ma sha Allah ma sha Allah in gaarigi marka hadana TNCJ sax gaarigi markaas oo soo qaadiya kan okay gaari kan halko soo qaadi ee gaariga military ga laakiin ku soo qaadi miya kan halko soo qaadi ma sha Allah ma sha Allah baladka marka soo dhubay sax ina ana macna American oo ayn aragi sax sidii dartis gaarigan halko soo qaadi ma sha Allah ma sha Allah soo qaadi elborka lagu jeey gaarigan ma sha Allah gaari aadin ahayn way qoftan sanka aragto sax la dareere ya qoftan sanka aragto ee waan hada maana yaalan ahan la lankiiri sax oo kal goon abaashe gabte ma sha Allah sax sax yes way ahaado saasan be ee hadana may kisi tusu rabe sax meelan huba in yaale hub oo macna aad isku gaamiyay taba isku iska de oo macna oo isku macna isku wardiyay taba meelan kin yaale ma sha Allah oo kala macna anta landiki sax oo ma aragtay tan baa in duwane zaid sah may way li kase kan shasaala marka ana meelaha ruqsadaasay macna markii wal wal admal markii aan wal gabo roobo horta ha inta aan inta ruqsade qofna inta ruqsade sah lama dhana alanga talgali okay aad wal karido sah kan aad arwayd arwayte ka hada lo dhuji because my sah ilmo ko dheelay inta dad zaid qoran jiidas kan sabadaase deyas wala baladkan ay warway baladkas war meeli ana leef saarado kiday ha mal in isku kooyo ay meel in isku kooyo sahway sahway hadda may imbaahanyay ana walaan may sin tusiyo may ku soo yitaa zaid moosul dadan yar dadan hadda subuhoy tan wadan kana walan gabatan zaid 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 hor wadan ka hadii san gabato san la kiin ka dambe sah sahway marka horta history soo gortay horta kooda kan toosan arag kan wali toos man aragni ada may ratay an walaan waligaa ma aragna mayo ama in kasta booda leesan kasta mudee adunku wali wala adunku wal raja kale sokor kareed an walaaga ma kasa ogsinteed marka
رر اس بي سي تي في هرتو معناها مانتان انا وحان ويليغي الياو ماركا ماشان معناها ال سوكولومي ان مستر يوسف سيسن ارغويتان واي مستر يوسف وهي اسو رفات سمري ايا ميلان هيستريشه كهايه مارك ان شاء الله كلن داوش وانا وناغسن اسين لا ان شاء الله اسكو كوين انه اسين ان هوغور انا مسكحده الى حد معناها دوريتا تا معناها انا دي انا نفتدي انا با انت اول ان دين انا با اسدل هاي با مده با مارك ان شاء الله ول ول الى ارغا ان شاء الله ما شاء الله كسي زائد kan ninki arago may day had bir meel iska yaalo weede sax hubko dhang la ka dagaalta may way because unta way landaki may way history aan history walaan umut anta darbiyal kan walaan qoran nan dad way kan inin malaydo la kal ko fot lem he dad badan way arago waxaan tan saafinya wa dadki diyaar oo dadki diyaar sa dhamaayta dhang anta la ku duugay laata hadii meel kale ka dhiman tan la ku duugay la day kan hadda may damay an naftar kay baata ina ana qaado kasi may li ilay like ma kaad korto inta history gidartas okay kasi maana had mar dhaw may sameeyeen rabaan maana taala ma aan wajigay in ay inta suuran yaan baahanyaan sax hadii ilaahay kraal noqdo sax marka may way shee sala been ma kin shee balad kan lan saal gami ay ana way saan had walaan dad ma korto sax way sax way sax way sax way sax way wadankii aad roogtii ama ka ma gabtay wadankaa sax way sax wadankan saansan kal gami sax way sax sax way wadankay diseedo hal gami may zaaid zaaid sax dalanyarta oo mosuli walaatan deyas iyo un wada warkan zaaid may lambaahnya ina wadankan walan gabtan zaaid may ko been been aad beledkan aad dareere ana hanjisha duugay wal ma dareere walaaga sama dareere been ta ma wadanka walan gabo sax way in star sax way insha Allah aad argoyto marka sida sway sheesha insha Allah insha Allah insha Allah barnaamij ka ina saasa anta ka saacade ha marka aan dadweyno si walan aragteen way in may roogne qaybta kamid ah oo na in oo border ka Canada and USA marka hadda macnaa meelan asiga ragoytan horto macnaa meeli oo sanadkii biyo gooy la dhahay oo meelan ee meelan hadda bunda la kadisi inta macnaa inta dhor baawra macnaa horto kor dhamaadeen marka insha Allah saas walan ogaada war meelan history badan la kahay 1996 kooti ahayd horto inta een adun weena sidan horto meelan saaman dhisnayne hadda laakiin macnaa may war horto xogor hadda may la farsameey meela hadda iyo oo wanaag lan suubi way een hadda marka dadka hata gudubooyin aragoytan meelan xaduudku way saansan aragoytan xaduudka lagu gudbooy way een marka insha Allah aad iyo aad asin salaami een SBC TV Columbus show een may sin dhahe qof walba awas gaado marka ina history ka jiray magaalada insha Allah marti Yusuf Waliil ka dhalay dadkan in doon saga gabeey marka insha Allah aniga anamada dhur baad ila hadda ma sha Allah shasaala horta walaagan un hada siin sheegoyn inin maleeytan wal dhalay dhalay ay amis kale wal isku dhudhooy wal jiri siin sheegoyne marka may siin sheege si isin walan qabad lahaytan falshe gala ben ben dhaafa ana saan hada may way Canada ba lama minin kala ma ka gadata balay saan iska degta may wa qatala yaga ma ka haytan coronavirus ajir la leey madheegasan marka ana may rabe calamogan oo intan calan oo saameelay iska sheeni okay calamogan sababti la iska sheeni may calamogan gasoyte because may way horta mostly alamo american ki shee am badanye mostly alamo ki american ka am badanye en state kasta alanga le governor kasta alana le so saas dartiye ya alamogan inta la iska sheeni si la kasa aqoonsudo maanaha meelan ina eta her oo dawlad wal un yaala ina i eta dartiye ya alamogan inta la suri si la aqoonsud lahay masha Allah kullay hadana sidan aad aragoytu way sax alamogan saang badbadooyan hada maantan aad marooyto inta saka birintay zaid inta koyti ay ilo kulunti ani ilo kulunti zaid saas oo kalway bari ka maalan adiga koyto qof kale ilo kulmaase alamo like tusaale ahaan dadka ka soo jaqaadan dartas waaye marka saasa walan jir shisaalah kulay hadalka zaid ko badiyo aragoyte marka maysiin dhahe reer SBC TV masha Allah en adiyo aad asin salaam sin salaam ni kulugaayna inta barlamaan maanta sin hayno inta sway marka insha Allah isku sanagadaana wa assalamu alaykum ورحمة الله ونسيوا next video إن شاء الله share وبركاته comment subscribe انتبه كل كركم وي إن شاء الله هدي أبل سمعي وايتو border كنغا كشان إذا بيو كنغا قوة دا قليل آهي وقاو السلام عليكم وعليكم السلام ون